بسم الله الرحمن الرحيم وادرك سمانتا رئيس وزاره وحكى سوى قائم قال كلن كي جوكتدا هاي بريهن ايالين ايين قدقي او مقعابي هير قران قبا قابا دا مناسبة داها حرية دا يوم من نمادا لحلا تكتشون يو كودا جولاي كل مدو دي بارئيس وزاره وحكى سوى قائم قالي سوء او قادة ميشا اي وحنو مريان رنتي رئيس وزاره وحن واربحين كسيني قبا قابا دوس قابك او سعوتو او سنت كان لقرشيي اني كدواناتو سنده هوري een abaabul weyn la sameeyo umada Soomaaliyeed oo hadda rajadoodii ka soo kabashada dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ee dawlad xumida ama dawlad la'aanta laga soo baxay in rajadaas een umada Soomaaliyeed maanta qabto dareenkooda la mideeyo ayaa la qorsheeyay een oo munaasabadaha la weyneeyo marka taas awgeed baa ra'iisul wasaaruhu nagala soo qayb galay si fiican baa wax noogu socdaan warbixin fiican baan u siinay isaguna talooyinkii munaasibka ahaa ayuu na siiyey waxaa la qorsheeyay sanadkan sidaan sheegay in la weyneeyo munaasabadaha qaranka sidaas awgeed kulanka maanta ra'iisul wasaaruhu wuxuu na amray inaanu abaabulno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sida dowladda dhexe iyo hay-adaheeda oo shaqaalaha dowladdu ku jiraan maamul goboleedyada safaaradaha Soomaali diyaasbaraha adduunka oo dhan in munaasabadaha qaranka ee qiimaha badan Soomaaliya ugu fadhiya la weyneeyo sida shucuubta kale adduunka u weyneeyaan loo weyneeyo sidaas awgeed baaqaas ayaanu gaarsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaanuna ku dhiirigelinaynaa ummadda Soomaaliyeed kulligood noloshoodu waxay ku hagaagaysaa dowladnimo iyo nidaam iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo dib u heshiisiin iyo nabad iyo nolol marka inay taa ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan dowladooduna waxay diyaar u tahay inay hormuud u noqoto.